caawinta dadka shacabka ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma ahan mid ay ka daalan. Halkan waa deegaanka Ceel-jaale oo qiyaas ahaan u jira Baledweyne 5 km. Waa goob ay deegaansadeen dadkii ka barakacay Fatahaada wabiga shabeelle. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan guutada shanaad qaybta 72-aad ayaa maalintii 11-aad biyo dhaamin ka wada halkani, maadaama halkan uu ku oolin ceelbiyood. ciidamada qalabka sida ayaa u taagan ilaalinta naftooda iyo badbaadinta dhiigooda. Danyartii biyo dhaaminta loo sameeyay oo aan wareysi la yeelanay ayaa inoo sharaxay sida ay ugu soo gurmadeen ciidanka qalabka sida, gaar ahaan guutada sharaad. Annaga xoogga dalka Soomaaliyeed wiilashanada ayaa maanta uun Ilaahay baa naf badbaadiyo, bil aadan ma badbaadiyo, Ilaahay baa noogu soo dhiibay, iyagana waa u mahadnaqaynaa. maanta iyagaana caawiyey oo biyo na siiyey dariiqyahan kuma baqtin lahayn. nafta Ilaahay baa iska leh, laakiin intii ka sokaysa maanta xoogga dalka ayaan mahad uga gaartay. maanta mahad ugu naqaynaa, dadkiina way gaari waayeen. Ilaahay wuxuu soo qaadaa Alla, Ilaahay wiilashanadiyana caawiyey. militariga oo dalka xoogga Soomaaliyeed oo qaas ahaan gobolka Hiiraan jooga magaalada Baledweyne waa noo qabteen biyo, waa noo keenay ilaana daalacana. inkastoo dadku ka farabadayo say wax u gaaraan u gaarsiinayeen, dadkan waa dareemi kartaan aqliya leedihiin hal booyada waay. dadka kale waa subtaan biyo dheeliya subtaan umadu $2 lagu subtaa si lagu helaba. waa soo qaayan xaaladsadigiin, waa dad Soomaaliyeed oo qolo kasta iska leh. afarta xaafadood baa ka soo qaaxeen, inkastoo loo kala badan yahay xaafadaha qaaraan waxba ku harinba. waxa noo yimid oon aragnay oo baahideenna wax ka daboolay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka jira guutada 10-aad guutada shanaad ayagaan hadda nala jooga, biyayna siiyaan biyo. waana ku mahadsan yihiin, waana u mahadnaqaynaa nafteenna iyo caruurteenna iyo haweenkeena nimanka badbaadiyey, nimankaas waay. dhamme maxamed ibraahim daa'uud waa taliyaha ururka 39-aad guutada shanaad qaybta 72-aad oo dareen wadaninimo leh uu ka muuqday ayaa sharaxaad naga siiyey sida ay ugu dhiiradeen inay biyo dhaamin u sameeyaan dadkan ka soo barakacay Fatahaada wabiga shabeelle iyo weliba goobaha ay biyaha geeyaan. ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadeen hawsha biyaha aad ay si habsami u socotaa, waana sii wadi doonaa. waxaa arkaysaan dadkan dhalinyarada ah oo yiriiska biyihii ay soo qaxiyeen inaan mar walba aan la daba taagana biyo, annaga waxaan awoodnana ka ciidan ahaan ama ka talis ahaan, wixii aan awoodnana waa ku kaalmaynana. waxaana jecelnahay inay biyahan maalin kasta ay gaaraan, maalintii ilaa iyo saddex booyadood camal ashabnaa. saddexdaas booyad waxay qaataa ilaa iyo 60 fuusto. Nuur Maxamed Cali, warbaahinta codka ciidamada qalabka sida, magaalada Baledweyne.